الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد قدونك لبضع قل قدق دور شوينك بارلمانك حلمان هذا بارلمانك مرتي شرفت كسوغن هول كان مدني علي مروين يقدوم مسلان مسلمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحن ذكوهم بليان يا دور شاء الله يدين دورتي حلك حل بأن ماذا بارلمانك أو المسؤولة هذا عرس أو باهن دبر أذيك اسمه كالسوني يا لك عبس إلهي عسى وجل هايدين فضو ذيو حلك حكمتي اد كو غدن لهدان الله يدين سالو مودن يا لمروين وحان كاغه ما علينيا سيدو كلي فرصه ما انت اد سيسن ان اد هوري ماادو وان دي سو جيدي اجندها قرشهيغا اي سيدا لا دونايو سومالي افرت سنه اي سو سوتا حلمانده شرفت له حديث سومالي وحي كجرتا امبي جوكتا اسغوس قطر او هادو لي بدن اسغوس كاس حالستا انا وحي وباهن يحي ان لغا تحدرو وحان ود سارنا مسؤوليت انغو دن دوش نغا سارن ان سومالي لي غوبيو اسغوس كاس مهم كا وحان امسنا هي ان افرت سنه سو سوتا اي كقيمه بدن تاي كقدر سنتاي صدقي سنة صوت أفني هدي أفرت سنة عن لمنه فرصت الدولي نمد الصومالية دبات قلوس أي أمر الصومالي سو قارس طبنكي سنة أوريس الدولي نمد الرادين إني طبنكي كوحي توحان بالله وإن الحوقي دولي نمد برشك سمينه طبنكي كوحي توحان بالله وإن صعد كي دولي نمد أفرت سنة أي هاد بالله وإن إيسو طبنكي سنة صوت صعدتا هذا سد حد رأى لو فكرين وحن سلايا وحكيني دون تا إن وحن جا قصاران هدي هذه سيسان كل سوري دينا اللي بنا ذا برلمان كا لبلا خل أنا وكاشنا يا هذا الدولة وحن فلين دون قرش سياسة ذات وعفرت سنة صوت وحن سلايا هاي دور قلب أمي معايا كتابنا يا وقت ما دام ويريا قضبك وريا وحاويا قضبك دبوش سينتر قدومي يا شاء لبدا قال حلبا نادا مدن يال دادك الصوماليات وحا انت بدن مغشان دبوش سينا يباهين حقيق ذي داد صوماليات او استهيستا او قبيل لهم مجران وحا اللي اسكوهيستا دباتر دك احتا انتهي وادد أريم السلك كوهاي سياسات أم بوحان إلى هذا أولاد السلك كوهاي سياسات سومالي مجرى قبيل لدقاشن قبيل قرر وتمجرى حالة دواء لقسو قدبي أنا قا قيبك أهدد كسو شقيشان جلال تنكي سنة ودبيس وحاجرى أرغوسي عداوات سياسات وأي كورينا يعني سياسيين هذا بدي بوشي سين تان قرشين إنه واحد نقدن تدي بوشي سين حل لو جاري عقبها سياسة ذات أكجر الدلك دورشة الدوان صائد لاتي أن كود القلب قلني واحد دريم سا واحد أورت كل سور الدرة كل فوجانش عبسي ولول شنت الدولة قبلة الدلك أكجر ديان كستا أكتر سن واحد أكجر عقبها يكل سور الدرة شعبك deegan kasto Soomaali kamid ah walwal badan dadka ku jiro ma aha dadku inay isnaceb yihiin ma aha dadku inay dhibaateysan yihiin laakiin qabki maamulka doorashada ayaa wuxuu saleh culaysi ka yimaadeen deegaanada qaarkood waxaan ka cabsi qabnaa in dagaalo siyaasadeed ka dhashaan waxaa marka lama huraan ah in la sameeyo dib u heshiisiin suuragal ka dhigaysa in arrimaha noocaas camal xal loo helo waxaana xal u heli karo qof dhexdhexaadka ah aan ka qayb gelin kalsoonida shacabkana haysto iyadoo baarlamaanku ay taageerayaan waxaan qorsheynaynaa hirgelinta qorshe aan ugu magac darnaa xaldoon
xaldoon waxaan ula jeednaa labadiisa maadaama dhibkaa dhacay. qorshaha ugu horeeya waxa uu yahay dowladda la dhisi doono inay noqoto dowlad dib u heshiisiineed ama dowlad midnimo qaran oo ay wakiil ka yihiin amba ay ka wada tirsan yihiin dowladdii hore dadkii ka soo shaqeeyey, dowladda hadda jira dad ka shaqeeyey, oo ayaa noqon dowladda ugu beegsada shaqsiyaad. tallaabta u horeyso la qaada waa iyada, waana adag tahay in institutionkii dowliga ahaa amba hay-adihii dowliga la dhiso ilaa ma aan xal ka gaarno amba aan xal u helno cuqdooyinka kala fogaanshaha iyo argoosiga dhexdeena yaallo. qodobka labaad oo aan isleeyahay dib u heshiisiinta muhiimaddiisu laftigiisa qayb ka yahay waa arrinta la xiriirta dadka nabadiidka ah oo xaqiiqda u baahan, dhallinyaro dagaalamaysa ee dowladda la dagaalamaysa. dhallinyaro waxaa jira aan xajirkooda limidkooda leeyahay in marka la bilaabo wadahadal la furo oo aada looga faa'iidaysto. waxaan kaloo qorsheynaynaa laba qodob oo muhiim ah. guddigii dib u heshiisiinta qaran wuu jiray dhowr iyo tobankii sane u dambeysay, wuxuu u baahan yahay dib u habeyn iyo in dib loo nooleeyo si guddigaasi u noqdaan guddi suuragal ka dhiga dadka soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku wada hadlaan waxna ay iska wadhahaan. waxaa jira also oon qorsheynaynaa in la abuuro wasaarad gaar u ah wasaaradda dib u heshiisiinta la yidhaahdo oo howlo badan oo kala nooca qaban doonto, laakiin muhiimaddu ay tahay in muhiimadda la saaro shacabka in laysku soo dhoweeyo. haddaan la ysku soo dhoweyna dhibaatada imaanaysa waa nagu ballaaranaysaa. arrimaha amniga markaan dib ugu noqdo qodobka labaad wax ka taaban rabo ambaan yidhaahdo dib u dhiska hay-adaha amniga. amnigu waa qodobka ugu muhiimsan marka ay timaado dib u dhiska dowladnimada soomaaliya iyo hay-adaha qaranka, iyadoo amniga dalku uu walaac xooggan ku hayo shacabka soomaaliyeed, beesha caalamka, iyo saaxiibada soomaaliya. hannaanka falcelinta ku dhisan ee waqtigan xaadirka ah loo maareeyey amniga gudaha ma aha mid saameyn ku yeelan kara dib u soo celinta amni buuxa dalka uu helo. si dib loogu dhiso hay-adaha amniga qaran waxay u baahan tahay taageero aragti fog iyo nidaam cusub oo horumarsan iyo istaraatiijiyo ka jawaabaysa baahida hay-adaha amniga qaranka, taas oo aan xaqiijin doono in hay-adaha amnigu noqdaan kuwo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. waxaa sidoo kale si dhab ah ula dagaalami doonaa amba aan wax ka qaban doonaa arrimaha argagixisada iyadoo ay noqonayso wejiyo badan yeelanayso. way adag tahay inaan ka adkaano kooxaha nabadiidka ah ilamaa nabaddu ay ka qayb galaan shacabka soomaaliyeed. marka waxaa jiri doona qorshooyin aan ugu talagalnay in shacabka soomaaliyeed qayb ka noqdaan, talo ku yeeshaan, aragti ku yeeshaan. haddii qofka deriska uu soo sheegi kara qofka shabaabka ah way adkaanaysaa. waayahan dambena waxaa muuqato in nabadiidku laftigoodu ay dhex galeen arrimaha dowliga aan ku dhex jirno. xildhibaanada sharafta leh, haddii aad kalsoonida i siisaan dowladdaan soo dhisan doonna waxay dalka ku hogaamin doontaa aragti siyaasadeed amni oo cad, taas oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. waxaan saldhig u noqon doonaa heshiisyadii hore amniga loo gaaray. waxaa jira heshiiskii lagu gaaray London, heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo, heshiisyo waxaa jira loogu talagalay in amniga lagu wada wadaago. heshiisyadii way baaba'een, wax ka shaqeeya ma laha, in dib loogu noqdo ayaan ka shaqeyn doonaa. arrinta xoojinta federalismka, sida la wada ogsoon yahay dalkeennu waa federaal, dastuurka qabyada ahna waxa uu si kooban u kala qeexayaa awoodaha hay-adaha dowliga ah ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. nasiib darro dowladda hadda jirtaa waqti badan bay waxay gelisay in dhaawac la gaarsiiyo hannaanka federaal structureka ee dowladdu u dhisan, suurageliyna burburinta nidaamka federaalka dalka. waxa ay dowladda aan dhisi doonno xaqiijin doontaa in la tardargeliyo nidaamka federaalka iyada oo dowlad goboleedyada laga caawin doono in adeega dowliga ah la siiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee sida tuulooyinka, degmooyinka. waxaa dib u habeyn lagu samayn doonaa qaab dhismeedka dowlad goboleedyada si ay u yeeshaan dhismo dowladeed. sidaa la socotaan, dowlad goboleedku hadda waa madaxweyne, waa dowlad cabinetki ama golihii wasiirada way jiraan, laakiin xaqiiqda tuuladii iyo degmadii maysan gaarin. haddii dowlad goboleedka la dhiso oo hoos laga soo dhiso oo dadka deegaanku ay doorasho galaan oo doorashada degmada laga soo doorto oo kor u socoto ilaa guddoonka lasoo doorto, waxay suuragal ka dhigaysaa dowlad iswada socoto, canshuur la qaadi karo, nabadiidka looga adkaan karo. qodobka saddexaad waa qodobka dastuurka. dastuurka qabyada ah waxa uu in ka badan 7 iyo 10 sano ku soo jiray geeddi socod
kaas oo ay ku baxday dhaqaale aad u fara badan. Waxaan qirayaa in shaqo badan laga soo qabtay dastuurka dalka, laakiin waxaan heshiis lagu gaarin qodobadii aasaasiga ahaa. Qodobadaasna waa qodobada la yidhaahdo arrimaha siyaasadda ee u baahan in go'aan laga gaaro. Arrintaas xalay u baahan tahay in wax laga qabto, waana arrimaha isleenna. Waxaan qorsheynaynaa marka labada sane u horeyso in qeybaha laysku haysto todoba qodobaa muhiim u ah iyo arrimaha xasaasiga u ah in la helo. Iyadana ma imaan karto haddaanan dib loogu noqon arrimaha dib heshiisiinta, haddaan heshiis jirin u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, marna ma suurageliso in xal loo helo arrimaha dib heshiisiinta. Qodobka la xiriira dastuurka waxa uu yahay waxyaabahan aad iyo aad aniga aad u xiiseynaya. Waxa ay tahay in afar sano kadib aan hoolka isugu nimaadno oo nidhaahno waxaan dooranaynaa qof. Arrintaas waa arrin aan isleenahay, waa ku soo daalnay, waqti badan ay qaadatay. Waxaa qorshuhu yahay sanad afar sano kadib dalka inuu gaaro qof iyo cod oo dadka Soomaaliyeed ayagoo isku qalbi fiyo ay doortaan hoggaan ay raalli ku yihiin. Qorshaha marka aan damacsanaa marka dastuurka hadleyna waxa ay tahay in la iswaafajiyo, in muwaadinka Soomaaliya xaqiisa la siiyo. Arrimaha garsoorka sidaa ula socotaan waxyaabaha ugu waaweyn ee sababta u noqda burburka dowladnimada Soomaaliya waxaa ugu weynaa maqnaanshaha garsoor madax bannaan iyo helista cadaalad lagu kalsoonaan karo. Sidaa daraaddeed, haddaad kalsoonidii siisaan, waxaan dowladda aan soo dhisi doonno ay mudnaanta ku siin doontaa dhismaha tiirarka garsoorka madax bannaan iyo in muwaadiniinta helaan cadaalad la hubo oo garsoorka dalku u noqoto mid ay u siman yihiin madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wax kasta oon isku haysanaa waxaan aaminsanahay inay soo dhammaan lahaayeen haddii ay jirto cadaalad loo siman yahay ama cadaalad garsoor sare. Horumarinta dhaqaalaha waqti badan inaan geliya ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha ugu ballaaran ee hadda asalka noo ah ama culayska ugu ballaaran Soomaalida haysta waxa uu yahay arrimaha dhaqaale. Dhaqaale sal noo ah oo aan leenahay oo dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan ma jirto. Magaaladan Muqdisho tusaale haddaan ka soo qabanno, 3 million ku nool, shaqaalaha dowladda waa 6,000 tiro lagu qiyaasay. Ciidanka marka la isku daro 40,000 ay gaarayaan, magaalada waa 3 million. Marka wax shaqo la yidhaahdo la taaban karo ka jira malaha. In shaqooyinkii dib loo abuuro, gaar ahaan shaqo abuurka dhalinyarada muhiimad qaas uu leeyahay, waxaa la dagaalami doonaa shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta iyadoo aan abuuri doono mashaariic shaqo oo ay ka faa'iidaystaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed si u yareyno tahriibka ka qayb qaadashada arrimaha dagaalka argagixisada, amba aan dalkooda u jeclaysiin dhalinyarada, si dalku ugu soo laabto uga soo kabta dhibaatooyinka dhaqaale haysto. Waxyaabahan muhiimadda saari doonaa waxay tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, waxaan isleenahay arrimaha siyaasadda dibaddana waxay noqotay arrimo si qaasa ama si gooni ah loo isticmaalo oo ayan ahayn dalan qaas laga sameeyo. Marka dib u habeen xoog leh inaan ku sameyno arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda waxay ka mid tahay arrinta muhiimka ah. Arrinta Soomaaliland oo dhowr mar laga dhawaajiyey, aniga waxaan qabaa shirarkii la qabtay, meelihii lagu qabtay iyo dadkii qabtay waxaan dad ajnabi ah, ma ahayn mid Soomaali dhexdeeda ah. Waxyaabahan qorsheynayna waxa ay tahay in la helo oo kama dambeys ay tahay in dowladda Soomaaliya dhexdeeda iyo shacabka Soomaaliyeed ay wada hadal dhexdooda furaan ayay qayb ka tahay. Marka fashilkii ugu weynaa ku yimid wada hadalkan wuxuu ahaa dad shisheeye ayaa hogaaminayay. Waxaan qorsheynaynaa in dhaqso loo abuuro jawi ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed dhexdooda ay ku hadlaan. Daryeelka xildhibaanka, gudoomiyaasha labada gole, xildhibaanada mudanaasha marwooyinka, haddaad igu aamintaan, kalsoonidiina waxaan idiin xaqiijinayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu fududeyn doono in xildhibaan kasta oo ka tirsan labada aqgole uu yeesho xafiis u gaar ah, xogeyn iyo ilaalo, si loo fududeeyo in shaqada qaranka uu u guto si hufan ugana oon walwal ku jirin. Xildhibaanada waxa ay heli doonaan damaanad caafimaad, iyadoo loo fududeyn doono inay helaan daryeel caafimaad iyagoo qoysaskooda. Gebagabadii, gudoomiyaasha labada gole, xildhibaanada mudanayaasha marmooyinka, waxaa la idin dhaariyey maalin Ramadaan ah. Waxaadna Ilaahay hortiisa ku ballan qaadeen in dalka iyo dadka aad ugu adeegaysaan si daacad ah. Mudanayaal iyo marwooyin, codka aad maanta haysataan waa ammaano Ilaahay idinku aaminay. Maanta waa maalintii ugu qiimaha badneed, ay idhaahda 15-ka bisha waa maalintii ugu qiimaha badneed codkiina isticmaali doontaan. Waxaa idinka codsanayaa idinka in aad ugu aamintaan codkiina si dalka looga saaro xaaladda adag ee uu ku jiro. Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada karaamada leh, xildhibaan karaamo leh ayaa keena dowlad karaamo leh, dowlad karaamo lehna waxay keentaa waxaa keena hoggaan karaamo leh.
sidaa daraaddeed waxaa idinka codsanayaa inaad igu hiilisaan codkiinna anoo idinka ballan qaadayo inaan soo dhisayo dowlad la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed u horseeda waddo cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.